السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا تيو عنا ونعكسن خيارات غالية بلغت نقطة على سكة شوكتان أنا كنا قطع ونسان وتشنال كنا على برعوي بلا واحد نديك مهاد علنيا صاد مرول بيجرب تاجتي صاد مرول با نيدا يوكا وضيسان صاد مرول با إيدي رجليسان صاد مرول با قرب هاي جاوب بحسين وكم هاد ستين الله يعزك سدو كلا سيلفر بلا بطن ويناس صعطاء وينات مي لكيسة ولي إنما يسوع قالي لكن كم يسون إن شاء الله هكذا يكسر الجسم طوالنا si kasto ay haatoba in waxaan doonayay inaan bartan aan kaga hadlo heesti Sharma Boy iyo sidii media u qabsatay siibahaanba meesha laga yaabay laga qeyqay meel kale ma aha ee waa meesha TikTok la yiraado waayahay in xaruntaas waxa jooga every person qof kasta jooga macnaheedu wax walba ka filo in dhalinyaro badan baan bartan ku haya oo iyaguna heesti Sharma Boy macnaha tii filcelin ka bixiyay marka shay uga soo falceliyeen bulshada Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhani bal waa kane ila daawo alaabo mudane moosafiyee inaad xireen ma ii saxiixi an imaade askartan iga leexi magalada meel iga seexi iga farxi maslaxana ii qurxi shuugayga shacab ii buuxi aniga dadka dhacbuuxi taas muqaal muhiim oo de muqaal caadi ah muhiim oo dad soconayaan laakiin waxa Sharma Boy iyo waxa isku keenan musabbihi madaxweynaha oo isaguna marka telefoon ku hadlaya marka way isku keenan mobile soo ku hadlaya waa editing baa lagu sameeyay bal hadaba aynu galno dadkii qayb ka mid ah rag iyo dumar boo ino haya ku soco hallo mudane musabbihi inaad xireen ma ii saxiixi an imaade askartan iga leexi magalada meel iga seexi iga farxi maslaxana ii qurxi shuugayga waa hagaag horta TikTok ta inta ugu badan ay haysatay ma eriga soo qura mise waa eriga kale way ku soconaa wali far kama qodna laakiin inanta laftigeedu si qurux badan bay u shalaysaa macnaha looma kala halin haddii yin reer Hargeysa iyo haddii yin reer Muqdisho iyo haddii yin reer Jigjiga dhammaan ummada Soomaali meel kasta joogaa macnaha inta baad aan xitaa joogina meelaha kale joogan dhammaan looma kala halin ku soco alaabo mudane moosabiixi inaad xireen ma ii saxiixi an imaade askartan iga leexi magalada meel iga seexi iga horta labadan wiiliga aad ba horta ugu bogaadinaya si wada jilayaan macnaha mid kamidi wuxuu jilayaa fanaankii mid kamidina wuxuu jilayaa madaxweynihii moosabiixi sida awooda isugu diiday no chance adadayg buu muujinaya riga aku adkayna dhawdaga ka daaya ay ku socono runta ana reaction mug fiicani balse heesta Sharma Boy ku heesta heehee halo mudane moosabiixi inaad xireen ma ii saxiixi ani maade iskarta iga leexi ciisha asiis waxa reaction kuma fiicni waxay afkeedu laftigeedu ay ka tiri intii halo mudane ay dadku sameeyeen marka heestaas waxa saameynta u sameysay ma hargeysa waxa weeye halo mudane magaalada meel iga seexi shoogeyga ii kala kici wata ta keentay inay saameyn yeelato macnaha qof kasta sidoo Soomaaliya bal kuwa kale xitaa eeg halo mudane moosabiixi inaad xireen ma ii saxiixi an imaade askartan iga leexi magaalada meel iga seexi iga farxi maslaxana ii qurxi shoogeyga shacab ii waru jeednaa dhammaan dadka iyo dhalinyarada Soomaaliya mid waliba meel buu joogaa mid waliba meesha uu joogo iyo fikirka ay jilayaan way ka wada sameeyeen heestu way dheerayd way badnayd erayada uu oranayay aad bay u fara badnaayeen waa duriyad dimuquraadiyad waa cidaas u dhurayay intaa midna ma yicli soo qaadanin inta lagu haysta halow muuse magaalada meel iga seexi ani laftayga inta aadka iga yaabisay intaas ahayd dadkuna ila aragti un bay ahaayeen isku wada aragtina dadku waxaad moodaa inay barta ku wada dheganaayeen boqolkiiba sagaashan gasha lagu dhigay boqolkiiba toban mooyey ay ku socona bal hadda horta wiilkaasagana aad baan uga haystaa waa halkan aad baan uga salaamayaa wiil aad u qalbi wanaagsan kulleeru may kiro mana dafiro dadkan isbarano iyo dadkan muqaaladooda soo qaato maasha allah horumar wacan bay kuleeyay brother aad baad iga qoslisay waa kugu haystaa habka aad u shishay waa ku salaayano saasa iyo anoo saasa iyo anigoo sidana eesh qiyaasag calaasa jilinkaaga inaba caadi ahayn uu ku baahnaaba Sharma Boy jiritaankaad u qaabilsanaan lahayd isaguna codka
ayuu sii daynahay. Si kastaba ha ahaataba, horta muqaalka tii ku daynaynaa, laakiin muqaalkani waxa uu noqday muqaal media qabsaday maalmihii ugu dambeeyay, gilgilay oo ruxay. Ayada oo dadku eriyada qaybo kala duwan ay qaadanayaan, sibaaba wiilkani waa uu ka duwanaa inta eriyada qaybo ka mid ah soo qaatay way yaraay, laakiin badanaa dadku waxay soo qaadanayeen alow muuse, maanku salaameen magaalada meel iga seexi, shuugeygay kala kiciyo iyo camir, askartaadana iga weeci, macnaha askarta iga weeci oo iga leexi. Si kastaba ha ahaataba, madii saxiixi waxtaa ku jirtay, laakiinse way yaraayeen dadka soo qaadanayay intaa in ka duwan oo eriyada qaybo kale ka mid ah, sida wiilkan uu soo qaatay ano saasa ma garanaysaa wariye waa inta si muusi xitaa lagu daray. Ha socota hawshu aad iyo aad baa u maasa asxaabta qaaliga. Intani muuqaalka ku xiga kulmi doona xad iga tegaya anigoo saasa iyo ano saasa iyo ano saasa. Khayr iyo caafimaad. Bye bye.